dhalashada hooyo halkii la cayimay intaad ka codayso aheeyo dalka ya caawima u tee muwaadin codkaaga dhiibo waxaan maanta fajacisan ugu noqotay xalay oo aanu halkan komishinka xaruntiisa ku shiraynay oo ay noo soo galeen jananadii qarankanu uu lahaa badankoodii iyagoo noo sida fariin dhiila ah oo xun oo run ahaantii wax laga xumaada ah inuu xisbi ku kaco inuu shaqsi ku kaco inay kooxi ku kacdo inay burburiso astaantii qarankanu lahaa waayo kaarkan lagu codaynaya waa astaantii qaranka qarankaa iska leh lacag baa kaga baxday 20 million oo dollar in ka badan baa ku baxday inaynu soo gaarno inaynu kaarkaa helno 20 million in ka badan tacab baa kalay galay maskax baa kashay waddankoo dhan baa wixii qaranku lahaa loo jeediyey in la gaaro goobta ugu dambaysa oo ah inaynu doorasho xor oo xalaala qabsanno oo hal qof iyo hal coda de maanta waxaa nasiib darraa in xalay la qabtay dad hargeysa gudaheeda oo caasimadii ah oo aan islahayn dadka ugu ilbaxsan baaba degan caasimadda oo isugu yimi in kaadharkii dadka masaakiinta laga urursado ee uu xaq u lahaa ee astaanta qaranka ahayd oo loo adeegsado sifo sharci darro ah halka waxaanu ugu yimi war sheegaya in la qabtay dumar iibsanayay xaafad xaafadaha ka mid ah hargeysa iibsanayay kaadhar sifo sharci darro ah ku iibsaday dadkii ka gurtay 26 kaadh baa la qabtay oo gacanta booliiska ku jirta maanta war miyaanay nasiib darra ahayn xisbiyadu inay waxaa ka waantoobaa miyaanay ahayn inay taageerayaashooda ka wacyigeliyaan miyaanay ahayn war maanta waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu doorashada ku galno inta ugu badan ee doorashada gasha ay codkeenna iyo magaceenna iyo maamuuskeenna iyo tiradeenna intaba badinaysay war maanta dadkii haddii laga guro la daadiyo oo la gubo oo sidii la doono sifo sharci darraa loo maro dee aada iyo aad baan komishan ahaan uga xunahay waa arrin aanu ka argagaxnay weeyaan waa arrin aanu islahayn maanta maadaama lasoo galay diiwaangelin casriya oo aanu qofna qof dheerayn qofna qof ku hambaabayn qofna qof aanu maxayda ku qaldamayn aanu soo saarnay aanu kaadharkii qaybinay inay miyaanay ayaan darro ahayn maanta inay dadka qaar ku kacaan oo weliba laga yaabo dadkii aqoonta u ahaynayay ama dadkii dhaqaalaha waddanka u ahaynayay yihiin inay kaadhar dad masaakiin ah oo wax magaratada ka gurtaan annagu waxaan oranaa oo ay ka lumiyaan xaqii dastuurigu siiyey waa xaq dastuuriya inuu qof kasta oo muwaadina oo Soomaalilan codeeyo oo uu doorto qofku doonayo lana doqnan karo markay ka lumiyeen maanta waxaanu aragnaa ayaan darro dhacday gacan birana in lagu qabto weeyaan waxaananu maxayday farnay ciidanka iyo jalankoodaba in la qabto loo gudbiyana maxkamad sida ugu dhaqsaa badan le maxkamad loo gudbiyo qof kastoonu ku qabanaana waxa weeyaan maxkamad baan u gudbinaynaa waa xarig adag waxaan halkan ka akhri doonaa oo wacyigelintaanu ku siinay ciqaabuhu mudanayo qofka waxaa sameeya qof kastoo sameeyana ka saamixi mayno waanu geynaynaa sharcigan horgeynaynaa wuxuu mutaystaan u gelaya waxaan halkan ka akhriyayaa qodobka ciqaabta xadgudubka ku xadgudbaya doorashada iyo kaarka doorashadaba kow waa qodobka 67 ee buuggaad aragtaan oo ay xisbiyadu haystaan oon siinay oo taageerayaashoodana inaan u sharxa siiya bara waxay xaq u leeyihiin waxaanay xaq u lahayn kow qodobkaas firqadiisa koowaad waxay leedahay qof kasta oo la yimaada goob codbixin kaan codbixineed oo aanu lahayn
isagoo ujeedadiisu tahay in uu codeeyo ama waraaqo codbixineed oo dheeraad ah waxa uu galay dembi, waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan hal sano ilaa laba sannadood oo xariga ama ganaax lacageed oo dhan 2 milyan ilaa 3 milyan oo shilin Soomaalilana. Kow, laba, qof kasta oo kaydsada kaad codbixineed oo cid kale leeday, waan ku celinayaa, waa firqada labaad, qof kasta oo kaydsada kaad codbixineed oo cid kale leedahay isagoo ujeedadiisu tahay in uu maalinta codbixinta si qaldan uga faa'iidaysto waxa uu galay dembi, waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan 6 bilood ilaa 2 sannadood oo xariga iyo ganaax 500,000 ilaa 2 milyan shilin Soomaalilana. Firqada saddexaad waxay leedahay qof kasta oo sameeya, qaybiya, qaata ama sifo kale u adeegsada kaad codbixineed oo been abuura ama waraaqo codbixineed oo been abuura waxa uu galay isaguna dembi, wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan 3 sannadood ilaa 6 sannadood oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 5 milyan ilaa 10 milyan oo shilin Soomaalilana. Firqada afraad waxaa reeban in goob codbixineed laga ololeeyo, codbixiyaasha laga hor istaago ama loo diido inay codeeyaan, la hadido, la laaluusho ama khalkhal gelin lagu sameeyo nidaamka goobta codbixinta. Qof kasta oo falkaas ku kaca waxa uu gelayaa dembi, waxaanu mutaystay ciqaab dhan intaa 6 bilood ilaa 3 sannadood oo xariga ama ganaax 500,000. Qof kasta waa firqada maxayday shanaad oo xoog u adeegsada ama ugu hanjaba inuu xoog u adeegsanayo howlwadeennada goobta codbixinta si uu u qasbo in ay wax istaba marin sameeyaan ama joojiyaan hawsha goobta codbixinta, waxa uu galay dembi, wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan 6 bilood ilaa 5 sannadood oo xariga ama 5 milyan ilaa 5 milyan oo shilin Soomaalilana. Howlwadeennada ayay iyaduna wax ka sheegaysaa, howlwadeen kasta oo fududeeya in la musuqmaasuqo natiijada goobta codbixinta ama wax istaba marin ku kaca waxa uu galay dembi, wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan 3 sannadood ilaa 5 sannadood oo xariga iyo ganaax dhan 5 milyan ilaa 5 milyan oo shilin Soomaalilana. Ugu dambeyn, qodobka 67 ee xeerka doorashooyinka, xeer number 20, firqadiisa ugu dambeysa waxay leedahay howlwadeen kasta oo si ula kac ah u burburiya, qariya ama baabiya waraaqaha codbixinta, natiijada codbixinta ama qalabka goobta codbixinta waxa uu galay dembi, waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan 1 sano ilaa 2 sannadood oo xariga ama ganaax dhan 5 milyan ilaa 3 milyan oo shilin. Waxaanu dadweynaha uga digaynaa, waxaanu xisbiyada uga digaynaa, waxaanu taageerayaashiishooda uga digaynaa inay ku kacaan 7 qodob mid ka mid ah. Kii ku kacana u naxariisan mayno, waxaanu horgeynaynaa maxkamadda. Waxaynu ku kala baxaynaa waa sharciga. Haddii aad ixtiraami weydeen qaanuunkii iyo sharcigii iyo xeerkii anshaxee kala seexday, waxa maanta inaga dhexeeya waa sharci. Sharciganu isugu imanaynaa, qofkii ku xadgudbana u naxariisan mayno, waxaan u gudbinaynaa hay-adaha ku shuqul leh ee sharciga. Marka kaarkaasi la urursaday, waa kuwa aan ilaa imkaana fahamsan meesha la gelinayo. Haddii la burburiyo kaasi, war qofkii doorashooyin badan, qofkaasi inta uu nool yahay doorasho dhan ayuu ku gelayaa, oo uu noqonaysa doorashooyinkaasi kuwii kaarka kharajku uu ku galay. Kaarkaasi markaasi qofka laga qaadayo ama la gubaayo, waxaa muhiim waxa weeye qofku inuu kaarkiisa haysto. Waa anaga idin sheegay intaasoo ka doorasho, inta uu nool yahay intaasoo doorasho ku geli karaya. Marka yaan laydinka khiyaamayn,
يان العك أما عنتو أما واحد كده طلنا ده في سن وركار كان أذى حق له أذى حق له أذى إسكله وحد وايسة حقا غي دور شؤات شخصي هان وقضين الخيط أيات كوايسة مركا وإناد إلا شرطه وإناد حفظته دادك إياقونا وعنودك إنا قريها قراحة يقول له أولا إمسا قف أيها هلك إسكا ديوان كريه قريها قراحة وحبك شاكين دادكاس إنا يرهدين كوميشا كان صادري وابين وحبك ما جران أنقو عيد آنو دري وحافظة أو دري ونري ألبابا قراحة ودفك سودي وانجري بل انت غير والبا ما قولي والبا كجرتا ما جرتو بين ويا يان لايدن خيامين داد وينو انت ايضنا وحا راعة وحا ويا وحا جرتا ان وررك قوبها اي بلشدو كو كولانتو او اي كشاكاستان ايقو ايهين اما وحا نلويق عنو السوشيال ميديا ان ايهين ربشد يو دباتو وين وكجرتا oo waxyaabo aan loo baahnayn dalka iyaguna ka dhaliya taas iyaga waxaanu ka wada hadlaynaa shirkadahaasi aan adeegaasi sameeyaa oo aan ku xiriireyno sidii aan bal wax loo qaban kari lahaa marka imir ka sii hor dhici maayo laakiin waxaan ii sheegayaa in ayan haboonayn in qabiyaalada reer reer ah ama family family bi gaadi ma aha yani waxa laga yaabaa in ay leeyihiin gruubyo ama koox koox wada socota oo laga hadlo waxyaabaha qoyskaasi ama family-gaasi ama reerkaasi taas waxay burburinaysaa waxyaabo badan waxayna dhalinaysaa warar badan oo qalada oo halkaas laga sii daayo taas waa mid weyn waxa jira waxa loo yaqaan wararka ka aan xaqiiqad ahayn iyaguna meel ku salaysan yihiin haba yaraatay aan jirin wararkaasi waxa weeye kuwa la geliyo iyaguna goobaha ay bulshadu ku kulanto ama ay ku sheekaysato waxay dhaliyaan war aan xaqiiqad ahayn هذا قدومي وحشر هاي ورآن مقرنا ساي الحقيقة هين ويو وحيابا قردان ودتك كوكاين كواسي وحي جيسين كريان أما قفك جيسين كريان إن او متيستو إقاب نوعكس تبها هاته وها جيرا يبو وكسي دران كواسي عاي إيو أفلقادو إيادان على سمريو قوبها بلشو يكو شاكيساتو أول عاي إيو أما حسبي أما شخصي أما رير أما وحيابا عين كاسو كرتاه waxaasi waxa weeye waxyaabaha loo baahan yahay inaan ku ilbaxno oo ka weynaano oo ayna waxba u kordhinaynin wax allaale wax ay kordhinaysa oo ay u taraysa qofka caydaana wax ma jirto kaad ka qosnaysa si aad tiray wallahi waxba u qoreyna yaa haddii lagu ammaanay iyada qudheed wax ay kordhinaysa haba yaraatay ma jirto waxaa ka dhalanaya halkaasi isku dir iyo colaad iyo in gacmaha la isu qaado taasina isku dhacyadaasi waxaan ka fog doonaynaa in la iska fogaado ee laga fogaado oo laga cararo ma doonayno maanta in doorashada inta u soo halgameynay ay ka burburiso wax aan macna lahayn haba yaraatee oo aan waxba taraynin waxa kale oo jira dad iyaguna ku faana goobahaasi faan haddaan hebel nahay ama haduu hebel yahay ama haduu reer hebel yihiin taa ku dheedo ma aha mid wax inoo taraysa waa waxyaabaha ugu daran ee kicinta iyo carista iyo dadka isku dirka qayb weyn ka qaadanaysa maxay tooy wararka qaladka qaldan ee inta badan meelaha laga keeno waxaa ka mid a iyaguna oo jira war dabad laga keenayo ama dalka gudihiisa laga abuurayo oo la oranayo maalan lacag baa jirta lacag baa dabadda laga keenay lacagtaasi waxbaa lagu fasaqayaa waxbaa lagu baabi'inayaa oo iyagana social media iyo meelo badan ku jira iminka oo la sheegay iyagana taasina dee qarannimada duminaysa wax ay noo kordhinayso ay tarayso ma ay jirto waxaanu ka degaynaa iyada qudheeda saxaafaddu marka laga yimaado goobaha bulshada saxaafadda qudheedu in ay taxadirto oo ayan gudbin warar qaldan wararka qaldani dee waa kuwa dhibaatooyin keenay waa ogeydeen kenya 2017 waxyaabihii wararkii qaldanaa ee la gudbinay ay gaarsiisay dad baa ku dhintay kumaankun baa ku dhintay maxay u dhintay dadkaasi waa warkii qaldanaa dee maanta dad yar oo aan saa u fara badnayn baynu manahay haddii unahay somaliland marka uma baahnayn maanta cidina ka dhimata cidina ku soo kordha ayaanu u baahnay waxay waxaasoo dhammi geysiinayaan kala fogeyn bulshada iyo shicibka ay kala fogeynayso qarannimadeenna taasi ma noqonayso mid dhista oo kor u qaada waxaanu iyadana doonaynaa dadku inay hubsadaan oo wararka ay iska hubsadaan
oo ay xaqiijiyaan war waxan la sheegaya ama qofku ku sheegayo ama aad meel ka akhriisaa wararkani warar xaqiiqa ma yihiin waxa muhiim ah in la hubsado oo la iska eego inta aadan ficil ku dhaqaaqin ama wax tallaabo qaadin marka aad ugu yartahay waa adigoo warkii lagu sheegay qaldanaa qof kaleto warkii u sii gudbiya.